السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل كان محاك السلام معايا؟ لما أن أمد الصوماليين ملك استيدونه دعالة يذكرنه ليهين سيدا دوكتهين بأيامهان صومالي دي فيسبوك إيو ملك استو أن لسكوكو إمادو حالقه هدلايا حلبانين تا سيد لغو قلدونا يا حلبان يا لغا سارة يا سسو نقضي هبل والله حلباني ماذا غوكو سو نقضي هبل والله والو قبي والغا ما سو نقناي hiblow madaxweynaha ayaa waxay dhahayn in ka saareen meesha ku kale oo ayaga ay rabaan danoodu ku jiraan inay soo wataan xildhibaaniinta iyo dawladda iyo hawlahaas iyo in maxaa dhahay wallahi ciidii shirka ka jiray Soomaaliya oo hadii shir lagu qabto in wadankeena waxyaabaha horumarka shirar waaweyn marka lagu qabto horumar uu gaari doonaa iyo waxyaabaha noocaas aniga marka imaaday 2012kii in waxaan ku arkay qaxooti badan oo baraka ciyaal ah oo beerta daraawishta degan oo buulal uga dhisan yihiin iyo teendhooyin qabowgii iyo dabeylihii iyo qoraxdii dadkii qaxootiga barkacyaasha weli ma fadhiyaan hotel bulsho beerta daraawishta mise waa laga qaaday intaynaan gelin howlahan kale iyo xildhibaan ay yiri iyo lacagaha lagu gadanaa ay konta kun mise weli meeshii fadhiyaan oo dadkii sidii ay meesha ugu dayacan yihiin bartamaha magaalada oo madaxda la sheegayo haddii waddanka lagu qabto shirar noocaas ah horo marka aan gaarnay ka mid tahay ama horumar doonaa la leeyahay way arkeen dadkana meesha may ku silcisan yihiin mise waa laga qaaday intaasaa rabaa inaan weydiiyo madaxdii hore oo dowladdii hore oo waddanka maamulaysay dadkii la shaqaynayay inaan weydiiyo intaas I wanna know Zaynab Laba dhagax waay magaceyga su-aashaasaa qabaa aan weydiinayaa dadka shacabka soomaaliyeed iyo dowladdaba waa mahadsantihiin